waxaa galinkii hore ee maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumilgaarka oo maamulka Jubbaland soo gaaray safiirka dawladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ambassador Hassan Hamzi waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulla Hassan ku soo dhaweeyay madaxweena ku xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan waxaana sidoo kale soo dhaweeyinta ka qayb qaatay qaar ka mid ah wasiirada dawlad goboleedka Jubbaland safiirka iyo madaxweena ku xigeenka ayaa si wada jir ah xariga uga jaray mashaariic horumarineed oo loogu talagalay carruurta agoomada ee ku nool guud ahaan Jubbaland munaasabad kooban oo goobta xarig jirka ah lagu qabtay ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay safiirka dawladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ambassador Hassan Hamza iyo waliba madaxweena ku xigeenka koowaad ee Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xafladan qiimaha leh mashruucan dowladda Qatar ay falka bixisay hay-adda Qatar Charity-na ay fulisay oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey runtii maalintii aanu halkan dhagax dhigaynay dad baa yidhi meesha annaga aray buuq baa nagu kacay waxaan ku nihi meesha waa la nuuraynayaa geedad harsataanna hadda male ceel biyada kuma yaalla markay magaalo noqoto dhulkantidiin harti baa qaybo idin yeelanayso wasiirada wasiirka arrimaha gudaha iyo allah u naxariista wasiir macalin maxamed iyo wasaaradda howlaha guud wasiirka aada baa isugu dhabarjabiyey waa u mahadcelinaynaa hay-adda Qatar Charity ballantay nala galeen siday ugu soo baxeen iyo waqtiga gaaban oo ay mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen dad badan baa lahaa wayna dhibayaan waxba ma qabanayaan laakiin maanta waxaa markhaati ka nahay mashruuc qaybo badan laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyo waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruuc ayaa loo fuliyey maxaase loo dhisay waa agoonta weyn waa waxa ugu qaybaha badan oo bini-aadamka ka shaqeeyo waa da'yarta soo koraysay dhallinyaradii agoontii oo maantaad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oon waxba haysanin oo aan adkaysan karin ninkii maanta wax taraa ama hay-addu wax tartaa adduun iyo aakhiraba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay walhadaf min ziyaaratna in shaa allah iftitaax mashruuc kabiir nafadda jamiic qatar khayriya booqashadan ujeedadeedu waxaa weye inaan furno mashruuc weyn oo ay qatar khayriya ka diyaarisa halkan oo in shaa allah binaltaqid raiisa أحمد مدوبي إن شاء الله. نحاول أن نلقي منه إن شاء الله السلام لنا. أحمد مدوبي. ونؤكد يعني على دولة قطر تدعم الصومال واستقرار الصومال. أكيد إن قطر أي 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 كالمين يسوس. وفدي وهو قامين يوسف فيركا dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ambassador Hassan Hamza ayaa lagu wadaa inay kulamo gaar ah la yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe Khalid Cabdi Axmed wararka telefishinka Soom News magaalada Kismaayo adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigu oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.